waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno inay qaataan kaarka oo si hagar la'aan ah kaarkooda ay u qaataan haydhayalsanina fursadii imakay idin hortaala waxa loo baahan yahay kaarka la qaato dhamaan hal isugu soo baxo rag iyo dumarba haloo diyaar garoobo qof waliba halkiis ay isaga xil qaamo arinta aad iyo aad baan idinku baraarujinaynaa goodhow qof ka habsaamo haddana meelaha ka hadla macna ma samayso salaadiinta madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beelaha garxajis oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta magaalada Hargeysa waxay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaarka cod bixiyayaasha oo diiwaangelintiisu 28 ka bishan in dalka ka bilaabmayso waxay ku adkeeyeen salaadiintii wax garadkani bulshada Soomaaliland inay ka faa'iideystaan muddada ay socotay isdiiwaangelintu ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Suldaan Axmed Cismaan Cabdiguud iyo sidoo kaleeto Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar waxaynu wada ogsoonahay inay dalka diiwaangelin ka bilaabantay dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah qof kasta oo muwaadin ah rag iyo dumarba inta xilligeedu uu gaadhay inay codeeyaan kaarkan diiwaangelinta maanta loo dirayaa waa kii cod bixiyayaasha qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarka qaato si uu codkiisa u bixiyo codkiisaas oo ah muhiim u ah oo xuquuqu qofku leeyahay ah waxa uu doonayo iyo rabitaankiisana uu ku gaari karo sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqanaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan deegaanada aan ka soo jeedno inay qaataan kaarka oo si hagar la'aan ah kaarkooda ay u qaataan oo berri ka maalin aanu qofku isku canaanan inuu kaarkiisa isagoon haysan ay soo gasho in dalka doorasho ka dhacdo marka waa inaad kaarka qaadataan meel kastoo aad jeegtaan miyi iyo magaalo kaarka qaata si mug iyo miisaan lagu qaata haydhayalsanina fursaddii imaka idin hortaala fursaddaa idin hortaala waa in laga faa'iidaystaayo qofku kaarkiisa qaataa si uu codkiisa waxa uu doonayo iyo rabitaankiisa hadhow ugu gaadho cidda uu doonayo inay masiirkiisa uu ku aamino oy madax ugu noqoto dalkan waxay ku xidhantahay kaarka maanta ka hor yaalla inaad qaadato ood ku codaysa hadhow arrintaasi waa arrin lagama maarmaana waa arrin muhiima sidaasaanu maanta u soo fadhiisanay inaanu baahino hadalka dee muciisiyo ujeeddadiisa iyo gogoldhigiisu waa intaas halkana waxay isugu yimid dhammaan odayaasha dhaqanka ee guud ahaan deegaanadan aynu ka soo jeedno oo isu xilqaamay inay bulshadooda gaadhsiiyaan muhiimadda ay u leedahay kaarkan inay qaataan intaasay isugu yimaadeen waxay idiin muujinayaan idigu guubaabinayaan inaad kaarkiina qaadataan meel kastoo aad joogtaan warka ugu muhiimsan maantaan sugan waa intaa waxaan ku soo dhaweyn doonaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar waxaanu shirkan jaraa'id maanta u qabannay oo munaasabadiisu tahay oo ku wajahan yahay inaanu ku baraarujinno maanta waa in la muddeeyey oo 28-ka bisha qolada commissionku ay u muddeeyeen in diiwaangelintii bilaabanto oo dalka ay ka bilaabanto dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba saa maxaydinku sheegay sidaa daraaddeed waxaanu halkan ka baraarujinaynaa dhammaan guud ahaan dadka reer Soomaaliland ee xaq u yeeshay ama xaq u leh inay codeeyaan ama xaq u yeeshay inay kaar qaataan si ay maaragtay maxay ahayd ee goodhow xuquuqdoodii wadaninimo ay ugu maxayd ay ugu doortaan oo dee masiirkooda uu ku matalo marka munaasabaddaas ay daaran tahay hadalka iyaganu waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maxayd muwaadiniinta reer Soomaaliland si wanaagsan in loo qaato ciddii kaarku ka lumay ciddii waraaqa hore haysatay ee maxayd waxaa jira dad badan oo kaadhka iyo waxaan magaraysa waraaq la siiyey ciddii da'da gaadhay siday doonaba ha noqdee dadka wixii aan kaadhan haysan inay goobaha odaynta ku xaadiraan oo ay tagaan ayaa loo baahan yahay marka waxa weeye muwaadinkuna maalinta uu xaqi ugu weyn leeyahay waxa weeye maalinta uu kaarka qaato inuu kaarka qaato dabeedna maalinta uu xaqi ugu weyn leeyahay waxa isagoo kaarkiisa sitaa cid alaala ciddi uu doonayo inuu codeeyo waa maalinta uu maxayd muwaadinku xaqiisa leeyahay sidaa daraaddeed goodhow qof ka habsaamo haddana meelaha ka hadlaa macna ma samayso waxaa loo baahan yahay in kaarka la qaato dhammaan hal isugu soo baxo rag iyo dumarba
هلو ديار جروبو قفو لبا هالكي ساي ساقا حلقامو عرين تاديات بانو يزون كبرانو چرينا وحانو لين حي قارحان ايه قود هامبا محايا دي هلو ديار جروبو ديوان قرين تاسين نبت قرياهو ماركتي دالكي يدد كن نبت قريس انا هلو قاتو ساسا عرين تاسوب بانانو قنا حضر كي كسو حريا إبران شكر سي بي تي في هرقيسا واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله سيح ما عاد كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن $10 بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا